runtii maantay farxad gaar ah ayay ii tahay inaan imaado degmada Balcad iyadoo ku soo aaday munaasabadii sanad guuradii koowaad ee la doortay madaxweyne Cali Guudlaawe. saad la socotaan degmadan waxaan u malaynayaa xiriir gooni ayaa naga dhaxeeya degmadan. markii ugu horeysay aan imid oo aan fasax u imid waxay ahayd daadaba aan qariye 1976 xilligaas wixii ka dambeeyey oo ay ka shaqaynayeen warshadan maantay xilligaas 1976 wixii ka dambeeyey waxaan imaan jiray sanad kasto xilliga iskuulka la xiro waxaana halkan deganaa dad ehelkayga ah oo ka shaqayn jiray warshadan dharka ee Somali Tax. waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo guddigii badbaadiyey iyo dhammaan shacabka degmada Balcad. waxaan u malaynaa madaxda ila socoto nin webigan ku dabaashay ma jiro ya alxamdulilah webigan waa webi xusuus maantana waa inaan tagaa oo isku dayayaa inaan ku dabaasho hadday ii suurtoodo. sida ay codsadeen madaxda oo ugu horeeyay madaxweynaha amniga wasiirka amniga iyo gudoomiyaha gobolka iyo gudoomiyaha degmada oo aan si gaar ah gudoomiyaha degmada Qaasin aan ugu mahad celinayo sida walaaltinimada leh sida ehelnimada leh uu maanta noogu soo dhaweeyay degmada Balcad. wixii ballanqaad ah ayaan isku dayaa wixii awood Ilaahay ii siiyeen oo igu horeyso amniga. waxaan farayaa taliyaha ciidanka booliiska Xasan Xijaar Sareeyagaas in uu dayactir ku sameeyo saldhigga booliiska ciidamada uu soo kordhiyo ee degmada Balcad. wixii qarash ahna diyaar ayaan u ahay sabtiga wixii ka dambeeyo. insha Allah waxaan kaloo rabaa inaan idin ballan qaado sida aan ku ballanay madaxweyne Cali Guudlaawe iyo wasiirkiisa in markaan ku noqono magaalada Muqdisho aan la fadhiisano wasiirka maaliyadda oo mashaariicdii fatahaadaha aan ka wada hadalno lacagna ay u taalo laakiin aan dardar gelin hadduu Alle subxaanahu wa ta'aala idin. wixii kaloo ka ra'iisul wasaare ahaan oo aan degmadan ku abtirsado gooni ayaan madaxweynaha idinkugu soo dhiibay hadduu Alle subxaanahu wa ta'aala idin. waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin sida diiran qiimaha leh oo ay ii soo dhaweyseen. ilaahayna ajir ha idinka siiyo.